gobolka Hiiraan iyo ciidamo oo guutuba shanaad ee qaybta 28aad. Yaan ku warrnay saakay Berhaano. Marka ilaa jiinkaasna waa soo marnay ilaa dhoqor. Hadda waxa waay difaaci saddexaadan hadda ka baxayna. way hay qasaaraha ka dhashay dagaalka tan ma had noogu xusi kartaa qasaaraha ka dhashay waxa waa dhankeena adiga dadshiidu waa jiraan laakiin ma badna iyo dhaawacyo waa jiraan laakiin jabku xaqoodu u badan yahay ilaa adiga waxa aniga aan indhihii saaray ilaa 27 oo baqtigooda ah waa arkay waa gartay marka haddana wari habadu waa socotaa waa ku sii soconaa wari way deegaanada hadda laga saaray qawaarijta al-shabaab maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah meel la yiraahdo bukhamiso meel la yiraahdo dolgoy berhaano dhoqor tirashaanto hadda waxa madaxa la sii gelinaynaa meesha la yiraahdo waa gartay marka intaas ba saakir howlgalku waa ka socday ciidamo rabsanayo oo qaybta 27aad guutuba shanaad la qayb ka mid ah iyo ciidamada gorgoro qayb ka mid ah iyo ciidamada dib u xoraynta intaba waa sida soconay waa sida howlgalay waa gartay insha allah marka waa si daba joogi doonaa ilaa ay soomaaliya kuwaan ku cerab yarmaayeen waxa waaye ma ka heli doono dadka shacabkaana kulley waa arkeen hadda naxariis darradooda sababtu tahay hataa xoolihii iyo gaaloobada xoolihii hadda gaalo u haystaan waa gartay marka Hiiraan waxa waaye iyo shabaab sanadkan waxay kala helaan ay leeyihiin shacabkoo dhan waa u taagan yihiin markii haddii oo aqalkii laga gubayo dunug sakayr aan la dhaafaynin waxa waaye ceelkii la gubayo xoolihii ay gaalo noqdeen oo la berberaynaa waa gartay tali maadaama hadda dagaalku uu socdo deegaanada markaas aad ka saarteen qawaarijta al-shabaab oo jab xoogana la gaarsiiyey deegaanadaas hadda aad ka saarteen si aysan marka labaad aysan ugu soo rogaal celin aysan u soo weerarin ciidamo markaasi oo ku sugan ma jiraan oo aad ciidamo halkaas la geeyey ciidamo ku suganaa jira oo shacab ah qof aan gurigeeda haysan maanta ma jirto midka qof oo xataa dhagaxa ku dagaalamayo waa jihaad dabaha ka socda mana ka hakan doono intii ay waddanka ay joogaan kuwaan way ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Hiiraan maadaama dagaalka ay qayb ka yihiin oo qawaarijta looga saaray guud ahaan gobolka Hiiraan waa kuwa Hiiraan waa ku mahadsan yihiin sida ay isaga celiyeen cadowgan arxanka daran Hiiraan keliya maana Soomaaliya oo dhammaan waxa ugu baaqa cadowgan inta uu nabadda kaaga dilo colaad kaaga ma dilo xabad oo dagaal la isku kaaga ma jiro oo nabadda kaaga jiro waxa ugu baaqa marka Soomaaliya markii aad fiiriso Soomaaliya iyo shabaab waxaa badan Soomaaliya badan inta muslimka iyo inta shabaabka inta muslimka badan waxaan ugu baaqayaa marka in oo aanan gacmaha aan laysi saaran cadowgaan laysi qabto lagu kaco